kaga hadalo duruufta gobolka ta guuda qaranka wixii Ilaahay naga faansiyo iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga jira gobolka ka jira iyo waxyaalaha ku soo kordhay muddadan inaannu halkan idin kala wadaagno bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxay inoo daayay raxmadii guuga waa inu sugaynay oo inaga raagtay oo bishii sanaad inoo bilaabantay nimcada Ilaahay uu inoo keenay waxay keentay qasaare ay ku keentay degmadan Burco gudaheeda waxyeelo naf iyo maalgale awalan waxaan halkan taxsuuga diraynaa marxuumkii shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda shacabka cabdillaahi wadaad yare cabdillaahi cabdi wadaad yare allahu naxariista baan leenahay waxaan kaloo iyagana ogahay nin kaloo xalay ku dhaawacmay isaguna daadka oo isagana dhibaato ka soo gaadhay oo magaciisa la yidhaahdo ismaaciil maxamed marsame oo isaguna gacmaha kolley ka jabay isagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay u boogadheeyo intana soo gaadhay aanu hadda ognahay ee dadka ee wax gaadheen waa intaa weeye waana laga yaabaa waa magaalada way ballaaran tahay in dad kale wax qabaana ay jiraan ciddii kasta wax qabtay dhibaato ka soo gaadhay allaha shaafiya baan leenahay waxaa jira qasaare hantiyeed oo guryo dumay qaar suuriyadooda uu biyuhu galeen gaadiid laftooda wax noqday oo waxyeelo soo gaadhay ayaa jira iyagana waxaan leenahay ilaahay cabal khayr qaba ha siiyo waxayse u baahan yihiin dadweynahaas gobolka Togdheer culimmadii sulaadiintii odayaashii waxgaradkii saxaafadda oo kormeer ku soo martay dadkaasi dhammaan cabashadoodu waxa weeye daad fara badan magaalada waxay jirtaa boqol sano iyo saay boqolkaas sano iyo saaydkaa dhulkuna sidaasuu ahaa togaa Togdheerina waa mari jiray biyahaasina kala dhac way ka imanayeen xaggaana buuraha maxay ahaytoy qoyto way ka imanayeen oo togay wuxuuba soo abaarayeen laakiin waxay lahaayeen goobo ay maraan iyo goobo xukuumaduhu ay u habeeyeen oo ay ka mid yihiin moosaskii dhaadheeraa ee magaalada dabadda lagaga wareejiyey toombalaynka magaalada wuu isbedelaa beeruhu way dhuloobaan marba moosasku dib ay u guureen maayaradii kala dambeeyna soo maray waxay samayn jireen marka meelay dhulowdaba moos baa dib loo sii qaadi jiray maanta waxaa dhacday in mooskii aan dib loo qaadin oo biyaha ugu faraha badan la imanaya waa biyaha kala dhac ka imanaya xaafadaha khasaaraha ugu faraha badan la ugaarsiiyeyna waxa weeye xaafadda laga soo bilaabay saylada oo dhinaca koonfureeda ilaa iyo laga gaadho hodan oo ilaa ladhan laga gaadho khasaaraha ugu weyn baa halkaa ku dhacay khasaaraha labaad wuxuu ku dhacay xaafadda laga soo bilaabay ilaa iyo maxay ahaytoy Cali Xuseen laamiga kutubu soo raac xaafadda Qunyardiga Sheikh Bashiir soo gaadh Sheikh Yuusuf Kanuun iskuulka iyo dhulkaa Gaarsi hore u soco xaafadda Caqiibo leeyahay Gaarsi ilaa intaana waxaa gaadhay khasaare aad iyo aad u fara badan waxa kale oo maxay ahaytoy khasaare uu gaadhay oo guryo badani hadda ay laalaadaan qaarna ay dumeen halkii loo odhan jiray biyo wada ee magaalada bartankeeda mari jirtay oo drainage-kii loo sameeyay si farsamo daran inta loo sameeyay bohol weyni ka samaysantay oo bohoshaasi ay keentay in guryihii dumaan oo khasaare weyn halkaana ka yimid saa runtiiya gurmad bay u baahan tahay dadku gurmad bay u baahan yihiin dadkuna xukuumad bay leeyihiin xukuumadda waxaa looga baahnaa dadaal baa looga baahnaa bisha 15-keedii magaalada Hargeysa waxaa ka daayay ama 16-keedii waxaa ka daayay waan joogay habeenka waxaa ka daayay roob aad u fara badan oo dadna ku dhintay waxyeelo gaadiid iyo waxyeelo guryana ku soo gaaray dadka xukuumadda gurmad bay samaysay madaxweynuhu jeefku ka soo kacay wasiirka arrimaha guduhu muu seexan tananka buliisku ma seexan maayarku ma seexan bada saabka
مرض الشيخ مسيحان انت انا اركن انت في هذا تبناين وحال السمية وحال الله وحك استولى كري كرايي وحال الله هيغان كرايي عيدا مدى دودمسكا وحال الله هيغان كرايي عيدا مدى بلويسكا وحال الله هيغان كرايي عيدا مدى ملتريكا ضمان وحال لو قدريري مالي ضدك لو قرمنا ايه ايه لو قدريري وحال سويدين لي اسكو هبين بوها روبك برعو ايه روبك هرقيسة لبه هبينو اسكو حيقا بيهاي هبين بوده حي برعوها دانا الشرق روبك واكو سوان اغضي مدح وينو ددكي دنتي تعسيبه ودري ايه كو دنتي هرقيسة حتى الان ما نان مقل ددكي الشرق برعو كو دنتي تعسيبه الله ودري ما نان مقل حكومة دو كهاد ليسا سيارونتي ابرا سابا قبلكو وحو عدييي انو حكومة دا سراء قرمت كتل بضي وان دريمينا وان لقبنا انا انا اولين اقب كي لغا قشقين لها قبل كينا انا اولين انكانيات كي انا كفلين انا انا هاينين دبدميسو عيدا دبدميسو او هاول قليو او قاديد كودي غلب كودي ستا وان وقنا انا انا هاينين عيدا مبليس او قاديد وطاو هيقنا او قلي كرا وميل كستغفكي كدعا كسو ساري كرا وان وقنا انا انا هاينين عقفيو جوجا مقالدة وموسي كرا وضعت كحر كرا وحوي قبل كي تقدر ضيع وين وحكومة ده حكوسة ما يسي ومدحونه جميع كي هاي أيها كم وضع وحنلاقينا هاي بره بدان بين جوجنا واحد أرى هذا كدر ماينه بين الشيء ماينه وواحد تروي أنت أنا كهل لنا وين حقيقة عندنا كدر ماينه عندنا كفوق ماينه عندنا كسود وين ماينه وين إلهي كي بغنا بالله بان يوحى نشيغي إنه لكن وحن لا نعي تدكيني خسارة هذا فربادن باسوه قاري علماء دي وويناء دي مقالة دي مساتي دي كهال دي تري إيه أنولي قول لعرق يوغا فقارة كهال لايا ما أنت وحي كهال لي ينسوغ برتكيسة وحن الشيغي إن توبان كن أوغري خسارة سوه قاري قبل كتوبنر تيك ماذا برعو منا وران كرا علماء دي سبين باي شيغيسة سيارون تيا وحن آدي آد آنو قعد سننا حكومة دا ومدحوينو كوكي يهي إن قرمد لطابن كرو لو سوسنا ايو قبل كتوك دير كارهان ديك مدى برو وانا سيب در وحاينا سواب وغضي ودين بايدينا غلا غيب غلي ايو دو دد كداد كلافة ترغسنا ايو افر وسير او قرم باينا سواب وغضي اوادو ما يالان انا كرمير كسو سمايان الهينا مقران سينين انا كرمير كسو سمايان قوبها daadadku ay galeen dhibaato ka dhacday iyo guriyaha dumay si ay golaha wasiirada iyo madaxweynaha hortooda hadhow taay u geeyaan baahida ka dhacday iyo mashaqada ka dhacday daadadku geysteen gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Barco laba wasiirna habeen hore ay xalayay iyo habeen hore ayaguna soo galeen oo xafladii ka qayb galay iyaguna laascaanood iyaguna way ku nasteen gobolka iyagana Ilaahay ma garan seenin inay kormeer sameeyaan wasiirka warfaafinta waa waliba wasiirka maxayayto ya fayeenka ee maxayayto xukuumadana isna uu soo maray isaguna isma taagin maxaad musafiriye waana sib darro in la istaago waayo gobolada dalka oo aafa ka jirto waxa kale oo iyaduna jirta magaalada leh caynaba oo barakacayaasha ugu faraha badan ee Soomaaliland ay joogan wasiiradaas isma taagin roobabki ugu badnaana ay dumiyeen maxayayto goobii dawladda iyo guriyaha shacabka oo dawladda hoose iyo dhamaan xafiisyada xukuumadda ay ku shaqeynaysay aad iyo aad baan arkaa maxay aytay aan uga xunahay waxaan leenahay dadka loo gurmado anagu xisbayaan wax iyagu waa toosin weeyay iyo inaannu tilmaano wixii jira waxaan ku darayaa dawladda hoose waqti dawladaha hoose ee dalka golayaasha deegaanka waqtigoodu uu dhamaado muddo kordhin looma sameeyin qofku mar hadii mudaxileedkiisu dhamaado wax sharci ah qabanaya anigu ma garanay iyaguna waxay ahayd hadii mudaxileedkoodu dhamaaday loona kordhin waayay deynay boosaska baneeyaan oo yiraahdaan warda anagu muddadii aanu dhaarnay way naga dhamaatay de aan ummada u dhaarnay muddadii naloo kordhiyeena way dhamaatay oo ayuu gartaan bay hadii xukuumadii garan waydii inay kala dirto ama ay kordhisay muddada ila tiyoore boo kursi taana waxaan leenahay warbalkoob iyo laatan baynu kala gobolka Togdheer waa weyn ba ku tiin oo masuuliyiin ba ku tiin golaha deegaanka
إذا كانت ترى اللي ذيك بعيني هنا إذا كان يظهر إنه وان وعركنا وحبط شاولي وحي ترتم مشرتو ده قال أنا يومك إذا كنت من الله أنا ده قال فر بدن بتشرنا مشرنا كريعة عشرتك قادن تشرنا الدم بقى وحكي غبطان أنا قوم بفهم هاي بقى وحنال كان عندنا يا إنا كبر قاديو هم بلي أنا وقدره عبد القادر شردة وقدومياكم الجار كحسبك وضني oo shalay umada reer Soomaaliland uu iftiimiyay nidaamka doorashooyinka iyo waxa la isku hayo si wacan oo ay ku jirto hufnaan xilkasnimo odaynimo xamaasalaan ayuu Cabdi Qadir Tirdow u hadlay jasaakum allah baan leena waxaan doonayaa in halkan kelmad ka jiraado aan waxa loo baahan yahay dalku badbaado qaran buu baahanyay oo dhan walba haday xagga afooyinka dabeeciga tahay waxa loo baahanyay badbaado loo baahanyay haday xagga siyaasadda iyo politishinka tahayna waxa loo baahanyay badbaado loo baahanyay xilkuna wuxuu saaran yahay waxa xukuumadda weey xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland baa xilku saaran yahay waxaan kala doonayaa isagana inaan halkan uga mahadceliyo boqor Cismaan oo Maxamuud Burmadow oo shalay ku baaqay inu gobolka Togdheer lagu qaban doono bacda Ramadaan shir lagu biin doono hanafii doorashooyinka dadweynaha Soomaaliland soo kala gaaray waxaan leenahay cid kasto oo si soo dhaweynaysa bulshada reer Soomaaliland hadaan nahay xisbiga rajada shacabka ee wadani waan soo dhaweynina waxaan filaynaa deegaanadii ama gobolkii Togdheer ama magaaladii Burco roobaba waxyeelo aad u weyn gaarsiiyay waxaan ka tacsadeenayaa dadkii ku geeriyooday ee ka soo gaadhay waxyeelladu roobkii ka daay magaalada guriyo fara badan baa ku ayaa ku dumay qasaaro fara badan oo naf iyo maal bale ayaa ka dhacay magaalada waxa kale inuu ognahay in aan xukuumad wax gurmada oo laga hayaa aanay jirin hargeysa sidoo sheegay gudoomiyuhu degmad madaxweyne ila askari waa loo gurmanay burcamiyana kamid ahayn Soomaaliland ma hayna askari lama hayaa cid gurmatay qalab lagu gurmaday iyo cagafyo lama hayo waxaan filayaa in hoos loo eego waxaan leeyahay dawladda hoose horta kuma eedaysnaa golaha deegaanka waayo waqtigoodu way dhamaadeen ciidina uma kordhin marka waxa ku eedaysan waa dawladda sare waxaan leeyahay dawladda sare sida ugu dhaqsaha badan leh dahaw soo gaadho waxa kale oo halkan doonaynaa inaan taageero weyn uga muujino gudoomiyaha ku meel gaarka ah xisbiga wadani Cabdi Qadir Jirde oo sheegay inay labada xisbi ee imika isbahaystay ee imika noqday muxaafadka waa u cidiyo kulmiye ay kul Nairobi tageen si ay doorasho u qabsadaan aan xaq iyo xalaal toona ahayn inagoo ogeyntii hore in badan iyadoo muranu ka taagnaa waxaan leenahay anuu sheegaynaa taageerayaasha xisbiga wadani iyo Soomaaliland war dalku khalkhal iyo burbur uma baahna ee hadii la doonayo in wax la wada yeesho la wada tashado miiska la isugu yimaado sidii wax u saxmayaana hal yimaad saako bisha koob ee laatan tahay may shicraydkaygu wuxuu ka daaran yahay ilaahay baa mahadle raxmad baa ka daday gobolka ama dalkaba dalkuna waxa loo baahan yahay in cadaaladu sinaado goboladuna waxa loo baahan yahay in cadaaladu madaxweynuhu simo waxa loo baahan yahay dawladda dhexe inay cadaaladu sinto wadarkaysi bara saabkii gobolka xalayto uu hadlay caawimo wajistay dawladda dhexe gurmad buu wajistay waxaan hadaan xisbiga wadaninahay waxaan mal qeynaan dareenay in hal cagaf gaadhi la soo saaray waa hal cagaf miyey gobolka Togdheer wax ka qaban kartaa waxba kama qaban karto waxaan leenahay waxa dhacay naf iyo maal qasaare geeri baa dhacday aqalaa burburiyay masaajida baaba'ay wax ilaa hadda wax laga qabtay iyo wax gurmada midna ma arag waxa halkan aan qoladii hore ay iga horeysay ay in taageero ka muujisay aan ku raacsanahay gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha ku meel gaarka Cabdi Qadir Jirde hadalkii shalay ta u jeediyay halkaa u dhigay baan la dhignay waanu taageersanahay ummada reer Soomaaliland ee Ramadaanta ku jirta meel ay joogaan baan waxaan leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh intaa kadib sida odayaasha horeba sheegeen nicma ayaa Ilaahay noo keenay Ilaahay baynu ku mahadinayna abaar baa inay haysatay Ilaahay abaartii way naga soo jibiyay raxmad fara badan baa daay Ilaahay baynu nicmada ugu mahadqayna nicma kasta waxa laga yaabaa inay nuqsaan yeelato xoogaa bay nicmadii keentay sida laga soo sheekeyay magaalada Burco
dhibaato weyn baa gaadhay haday tahay xagga dhismaha haday tahay xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha haday tahay xagga nafaha laftoodu qaar ku bixeen qaarna ku dhaawacmeen sida aynu ogsoonahayna sida odayaasha horeba ka dhawaajiyeen wax dhaqdhaqaaq ah ama hawlgal ah oo gobolka ka socda ma jiraan ee daana male cid gobolka joogta haday heer gobol tahay iyo haday gole deegan tahay toona male waayo waxaan maqlayna gudoomiyaha gobolku inuu xalay ta hadlay oo wadi dawladda dhexe ayaan gurmad u dirsanay hal cagafaana aan naga soo gaadhay ama naga sii arintaas runtii waa arin ceeb ah waa arin muujinaysa ummadii Soomaaliland inay kala qobanto aanay sinnayn hargeysa diyanaba waan ka arkayna anagu aan joogin gudoomiyaha xisbiga gobolku wuxuu waan joogay anaba waan ka arkayna miidiyaha wixii ka soconayay burcana intaas unbay mudnayd ee in lagaba hadli waado in dadka ku dhintay la taxsiin waado in khasaaraha ka dhacay laga sheeg waado in gurmad loo fidin waado may geeyin burcana ma geeydo waxaan leenahay si kastaba ha idinka ahaatee xukuumadda dhaxay ama mas'uuliyiinta Soomaaliland hadii maalmihii hore idinka xumaatay maanta baa hawshu way taagan tahay oo waxaan filayaa galabtu day ugu daruur badan yahay cirku ki hore mid ka badan baa dii kara sida doontaan ka yeela taa intaas aan kaga baxayaa talabaad waxaan aad iyo aad u taageersanahay danna ah haddii taa la dhaafan aanay doorasho suurobeeno xaqiiqo ah yaan beelnay soo sheegay xisbiga wadan iyo ka maqan doorashada in xisbiga yar ee naafada ay u cid iyo kulmiye inay yiraahdaan doorashaanu qabanaynaa taas waa waxaan suurobay demalaasidii loo burburin lahaa Soomaaliland ayuu baa la soo dhigay baan u malaynay waxaan leenahay xaqiiqada hal waajo ummadu masiirkeeda ka wada tashato nin gaar wax xuma leh cidna cid ma caburin karto waxaan taageeraynaa oo taageero muglo u muujinaynaa hadalka gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga waxaan kaloo taageero u muujinaynaa boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow oo runtii hadal qiimo leh miidiyaha ka yiri waana saxayaado waxaan leedahay boqor waad fiican tahay hadalkaagana waanu taageersanahay laakiin beel qura ha u qaban xanaftu laba beelood oo qurma kala gaarine beelihii wadani oo dhan dee gogosh u dhig isagana intaasan leenaan roobabkii guga ee ka daay gobolka kuwaas waxyeelo farabadan oo naf iyo maalba keenay iyo dayac farabadan oo jira oo xagga xukuumadda ka jira iyo wax qabadlaan aan waxba laga qabannin dhibaatooyinka daadadka roobka ka dhashay sida runtii dad farabadan baa ku barakacay qoysasana nimanka tiro koobi karaynin ayaa daadadkaasi barakiciyay xaafada ay ka barakiceen waxa weeye laga soo bilaabo xaafada laga soo bilaabo Seeylada ilaa iyo Ladhan oo hodan oo dhana daadadkaasi dad badan bay ka barakiciyeen guriyo badan baa dumay guriyo badan baa daad ku galay waxyeelo far badan baa halka ka dhacday xaafada kale waqooyiga burca oo laga soo bilaabo jeelka weyn dabadiisa ilaa iyo caqiibo halkaana barakacaad u farabadan waliba roobkii shalay ayaa ka dhacay roobkani wuxuu daayay oo habeen hore wuxuu ku bilaabmay labadii magaalada 12kii barkii maalmana uu ka qaaday waxay noqonaysaa ilaa 12 saacadood iyo bar inuu daayay roobkaasi magaalada ka daayay waxyeelaad u farabadan ayuu gaarsiiyay dad baa ku geeriyooday Allahu naxariistaan u leenahay intaas oo dhan roobka daayay iyo mushkiladda inta leeg ilaa hadda ma ogin wax gurmada oo dadka loo fidiyay dadkii TV-yada ka qeylinayaan culimadii ugu waaweynaa magaalada qeylinaysa madax dhaqameedadii baa qeylinaya cid waliba way qeylinaysa waxay la taagtiray yihiin oo maxay hadalada la dhacayaan dhibaatadii daadadka ka dhalatay aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa malade dawladda hoose meesha way iskaga tagtay markii xilligi ka dhamaaday waxaan u maleynayaa imika dawladda hoose oo shaqeynaysa ma jirto laakiin waxaan leenahay xukuumadda sare ee dalka ka mas'uulka ee mas'uuliyadda qaran saaran tahay yacni dayac fara badan baa ka jira dadka ha loo gurmado baan u leenahay taasaan ugu baaqaynaa qodobka haddaan halkaa kaga baxo beryahanba waxaa jiray muran ku saabsan doorashada iyo waxyaabo fara badan aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa hadalkii mugayay miisaankaba lahaa
ee uu shalay toojeediyay aan Cabdullaahi aan jeediyay gudoomiyaha ku meelgaarka Cabdiqaadir Jirde aad iyo aad baan u taageersanahay waxaan leenahay arintaas arin xogogaal ah oo ummada uu iftiimiyay oo uu waramay oo uu cadeeyay inaanay doorashada diidanayn wadani inay diyaar u yihiin laakiin ay waxa weeye xukuumadda ayna diyaar u ahayn booha inayna xukuumadu diyaar u ahayn xukuumadda maanta jirta iyo madaxweynaha maanta jooga mudane biixi waxaan u leenahay madaxweyne Riyale dalka wuxuu ku wareejiyay madaxweyne Siilaayo dal midaysan iyo dad midaysan buu ku wareejiyay adigana Siilaayo wuxuu kugu wareejiyay dal midaysan iyo dad midaysan buu kugu wareejiyay laakiin maanta madaxtooyada Soomaaliland inay noqoto meel Soomaaliland loogu kala faaliyo oo leeyahay laba xisbina doorashay galayaan xisbina waa laga reebayaa oo taladii qaranka la kala dhantaalo oo qaranimadii Soomaaliland la kala dhantaalo maanta lagaama filaynin madaxweyne lagaagama fadhiyo waxaan u leenahay ku soo noqo qaranimadii dalka midnimadii dalka ee lagu dhiibay ee lagu wareejiyay taasa maanta lagaaga fadhiyaa waxaan la doonayaa dal midaysan iyo dad midaysan ba maanta laga doonayaa inaad doorasho u qabatid talaaga diyaar yahayna waxa weeye doorashadii qaranka sidee u qabsoomi lahayd weeye taan u leenahayna waa taa weeye ee qodobka kale ee waxa jira bariyahan dambe xukuumadu inay ku tumanayso distoorkii dalka koo waxa ka tafraaruqa dalka ay ku hoggaaminayso ee xisbiyadii kala faqinaysa kala fadhilayso waxa laba ku ah golayaasha deegaanka dalka uu ka dhamaaday xilligii doorashada ee loo doortay ee 5 sano ay ka dhamaatay sanadkii loo kordhiyayna way ka dhamaaday maanta waxay ku fadhiyaan wax alla waxay sharciyada ay ku fadhiyaan oo distoori ma jirto distoorka ma waafaqsana golayaasha deegaanka maanta shaqada ay hayaan distoorka qaranka ma waafaqsana waa qeyr distoor waa arin uguba horena Soomaaliland uguma dhicin qof aan doorashana ku joogin kordhina ku joogin qalina lagu magacaabin inuu ummad maamulo oo fadhiyo arintaasii waa arin ka baxsan distoorka baan leenahay ee waxaan leenahay distoorka qaranka hal la ilaaliyo waxaan leenahay distoorka qaranka hal la ilaaliyo waxaanu heshiis ku nahay ee lagu wada jooga ee dalkani ku dhisan yahay waa distoorka qaranka hadii la baal maro qaranimadii ma jiraysan leenahay roobkii ka daayay magaalada Burco ee raxmad ahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin markii hore ilaahay baa mahad leh roobkaasu wuxuu keenay qasaare nafiye maalbale waan tacsadeenayna wixii dhintay wixii dhaawac uu geystay haday guriga tahay iyo haday hanti kale baabaay tahay inta baro waxaan leenahay ilaahay haydu ku soo bedelo wax waxa ka wanaagsan dhibaatooyada ku dhacday waxaan aanbaareena oo aan anigu isul taagaya dawladda hoose sharci darro ku fadhido laakiin may ka tagin meesha uu fadhidaa waa nimanka cashuurta ka qaadaya magaalada waa nimanka lacagta ka qaadayay marka cashuurta la qaadayay marka dhaqaale la qaadayay oo shaqeynayaan laakiin marka waxyeeladu timaado in ay shaqeeyaan baa loo baahan yahay xitaa hadii wax kale waayeen oo cagafiyo waayeen oo hantii hore ummada ka horeeyeen wax ay ugu dhaqdhaqaaqaan oo noos yar ku sameeyaan ay waayeen xaq waxay u lahaayeen oo aan gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka iyo xogayaa intaba aan ku cambaareyna ummadii ka mas'uulka ahayeen ee kursiga ay fadhiyaan ay wali aanay ka kicin hadii wax kale waayeen in gaar mikrofoon ka saaraan oo ay ilaahay war ummada ay shacabka ay isbadbaadiya mid ma jarafad hela iyo mid caga fela iyo mid wax iska moosoba anagu xilkii aanu haynay waxba ku qaban kari weyne inta gaar mikrofoon saaran war isbadbaadiyo oo guriga iska mooso wax idinku wax qabsada intaa uu yeeshay xitaa oran karo waayeen wax kale ay qabtaan hadalkii dibadda oo aan ku cambaareyna waqtigooda ha dhaco laakiin waxay fadhiyaan kursiga ay lacagta iyo dhaqaalaha ku qaadayeen bay fadhiyaan oo maanta markay doonayaan inay cashuur soo qaadaan guriga way ka qaadayaan kaawo ka qaadayaan guriga ay cashuurta ka qaadayeen inay wax ka qaadayeen marka wax yeel la gaadho inay imaadaan baa waajiba meeshii kamid tigina way joogan malaa wax isla waqtigiina ma dhamaaday laakiin qofku wuxuu mustaqbalkiisa iyo karaamadiisa iyo mas'uuliyadiisa iyo islaamnimadiisa ayuu ka talaya nimankaas waxba kama talinin waan cambaareynaa waxa kale aan halkan aanu ka hadlayaa aan soo dhaweynayaa boqor buur madow oo shalay ka hadlay iyo beeraha wax kala gaareen iyo dadkii xanafta kala gaaray doorashooyinka ayaan gobol u dhigaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa arintaas uu boqorku ka hadlayna waan soo dhaweynayaa waxa kale aan ku raacsanahay anagu wadan noo xisbiga wadani qolada riyoonis ee beentis ku sheegaysay ee in laba xisbiba doorasho galaya hortaas wax suurta galay ma ahe runta ku hadlabaan leeno miiska hadalka kaalaya oo sidii wadanka ahaan jiray wadanka ragba
halkan soo gaarsiiyay idinku xukuumadan joogtay gacantina ku bururayna waan leenahay taana intaas aan kaga baxayaa waxan aad uga hadlayaa xilibanada ninka xilibanka ah ee xasaanadiisita ee aan xasaanadiisa cid ka qaadin ee inta la qafaashay sida military la horgeeyay maxkamada ee maxkamadu aad iyo aad bay u mahadsantahay ninkaas gudoomiyaha ee maxkamada joogay oo fasaxay nin xasaanadiisa sita oo sharciyiisi hoon oo inta military loogu daatay la jiiday taasna aad baan u cambaareynaa waxaan leeyahay xurriyadiisa dib loogu soo celiyo hadii aan xurriyadiisa dib loogu soo celin de gacantooda la iskula tagi doono wadanka oo la baabiyo sharciga iyo lagu tinto waxaan tacsi u dirayaa dadkii roobka ku geeriyooday waxaan kale oo halkan tacsi uga dirayaa dadkii waxyeelada ka soo gaadhay waxaan leeyahay cawl khayr qabahayda siiyo intaas waxaan marka waxaan u dhaafayaa xukuumadu way ku fashilantay waxqabadkii bulshada waxaad markhaati cad ah waxaa arkayseen gudoomiyihii barakacayaasha xinif oo qarashkii yaraa loogu talagalay barakacayaasha saxaafad uu ku cambaaraynayo xisbiga wadan iyo mas-uuliyiintiisa beryahan bashaashidaa soo fadhiyey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan markii uu mucaaradka ahaa kilibadii uu duubay youtube-ka ku jiraan wuxuu caddeeyey in aan civil serviceku aanay ka qaybgeli karin siyaasadda xinif waa civil service madaxweyne waxaanu ku leenahay ballanqaadkaagii amase markii aad mucaaradka ahaa waxyaabihii aad daliili jirtay maanta hortaaday ka dhacayaan xukuumaddaadaana samaynaysaa xinif baa kow ka ah qarashkii barakacayaasha ayuu saxaafad intaa ku hayaa oo xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku cambaaraynayaa waxaan madaxweyne ku leenahay tadkuru shay watansaa shay wixii aad xusi jirtay waad ilowday arintaas waa laga fadhiyaa weliba waxaad cod dheer ku sheegi jirtay dadka civil serviceka ee siyaasadda gala ma saamixi doonno markaan xukunka qabanno maxkamad baanu horkeeni doonnaa annaguna waxaanu maanta wadan ahaan leenahay xukunka marka aanu qabanno dadka xinif oo kale ah ee ku takrifala civil serviceki maxkamad baanu horgeyn doonnaa haddii maanta muuse waxba ka qaban waayo ma arintaas laga hari maayo sharcigaan horgeyn doonaa waxaan ku darayaa intaa waxaan ugu baaqayaa ganacsatada somalilan xukuumaddii waa aragtaan way fashilantay hand of government lama hayo gacantii dowladda lama hayo shacabkiina u gurmada shacabkiina dhibaatadu ay soo gaadhay xukuumaddii waynu aragnaa oday geeli baay bay noqotay doorasho aan suuro gelayn inoo laba xisbi ayay ku howlan tahay dariiqii sharciga ahabay ka leexatay waxaa loo baahan yahay ganacsatadu inay isku taagto inay dadka dhibaatadu soo gaadhay ay wax u qabtaan oo ay shacabkooda u gargaaraan maadaama ay xukuumaddii meeshii ay ka baxday oo ay halkii waxyaabihii laga sugayay adeegii laga sugayay laga waayey waxa weeyaan inaynu dadkeenna u gurmanno ayaa waajiba waxba cabashadu ma tarto roob baynu ilaahay ka baryaynay ilaahayna roobkiisa waa inoo keenay dowlad hoose iyo dowlad dhexe maanta anigoo ku hadlaya afkii gobolka togdheer beeldaajiye anigoo afkiisi ku hadlaya waxaan u sheegayaa oo la hadlayaa dadka aan la hadlayaa waa reer burco soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhaaxaan dhawaaqee dheg baan jalaq la ii siin horta in badan baan la hadlay reer burco aan ku yidhi wuxuu yidhi dhigdhigtaada mooya inu dhacaaga huso in badan baanu wada hadallay maanta waxba canaanan maayo hawl baana haysato dadku hawsha haysato ka mid baan ahay dowlad hoosena waa ognahado waqtigoodiiba waa dhammaaday oo u caban mayno oo waxba weydiisan mayno odhan mayno wax naga caawiya ilaahay baanu caawimo ka sugaynaa taas waa taa waxa muhiimiyaddu ay tahay in dalka laga taliyo nabadgelyadiisa la ilaaliyo nin waliba maalin buu soo marayaa taariikh buu kaga tegayaa waxba dub ugu noqon mayno waddanka ninkii maalinta hayaa muhiimiyaddu waxa weeyaan inuu ilaaliyo nabadgelyada in laga shaqeeyo waxaaynu maqlaynaa laba xusbibaa qabsanaya maxay tahay doorasho qabsanaya ninka hadalkaa yidhi waxay ila tahay aniga dee waa nin yidhi somalilan waqtigii markay doorashada gaadhaabay burburaysaa guddi baynu lahayn oo guddidu haddaynu aanu garan weynoonu nidhi war hala kala diro dee maaha insankana laga geliyo ilaahay iyo ummaddiisuna waa og tahay inaanay qasab meesha aanu jirin
والله أركيا إن أنا نوح بديدين والله أوجي هاي لكن واحد ديدا يعني كله جود ديدا ينور ده حتى أبان قصب كاكر كيا سنك كاكر جليه تبل كاري نجيك جليه كاري بروح تحني كوفي ترى وحان ليا رون رون بين بين أنا جو قبل كي ما يركيا وشجع يرجع نشوجنا يدنا كي حق وحقو وضو كاري وحان أوجي هاي ماشي اللي يراه ده بورمي إنه مدحوينه مركي دورشدي أو كفوت بديني أو يدي ما أنت قلبت بقى مدحويني يا مدحوينك وحجين كي بيا شيء تاس وحقوق بصدا أو وحنا حقوق بتا ما أنت وح عن ليه مر هدي قبل كيل لبعض أي بور متيري قبل كيل لبعض بانو ناي ده وحيرين محيطي إذا كيلات هيستان ولا فهم يا برعه ومشي سومالي لان لك كذا واقعي ومشي سومالي لان كتير جنتي عاو هدان كذا واقعنا إن سومالي لان لك كافتومو برهم بأعواده له ملك راه أعواده لي مجرته نحن محايا لذا هل كنا لقى دورتي هل كنا لقى دورتي بأنا وحلقة بدلي كرا سومالي لنا وانكو عدقنا هاي منهن حسبي ملك راه وحوه ده هل لقى ده يأفلقى ده مركي محويل مركي أعواد له وهي وحلقو قبطين لي راه ده حمر بي وحوه ده نعين كنا وحوه ده والحمر ما بقى نان عرق بدن كيو وحنا وموضنا لكن nin farta badi ka tagay meel ka toogoon buu waaye ma wax kale aan la waayay waxaan leeyahay wadanka wadanka ha loo diro dad dadka ka shaqeeyo dadka isu maxay haytayeen isu jiida wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay waad aragtaa oo burco anagu gobolada kale oran mayno burco idina uma maqna eelo uma qodna idna u caban mayno wixii nagu dhacayna way nagu dhaceen wadanka waxa aanu leenahay si degdeg ah si degdeg ah إذا كنت مقعاو هدي كلا قد دينا مقعاو مقالة دي عنو تقنو عبرنا دي ما أنت وحان كهد لي آنكو وسيرك قاديدك وحا وسيرك قاديدك وحا ويساق وو عايتامي لكن أقوان وكو هاي يوما لها ودنك وحا نوشيقنا مدحوينها إن آنو أقوان لحين وحا وكو هبسامي لعاق إنو شيشو وحا ويدكتا وحا كتو دكتا واريدا صورة وحا كتو دكتا بربرا وحا او شيشي لعاق wuxuu itaar kale hal bedelo laakiin aqoon ma laa ba wuxuu arki waayay inuu madnuuco gaariga labada darewala ee isteerinka oranayo qofku ii eeg bal wuxuu garan waayay oo shaqadiisu ahayd inuu ka madnuuco isteerinkan isteerka gaariga ee midigta ee midiglaha oo uu ka dhigo oo yiraahdo gaari midiglaha soo dagimaayo